السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان قلها وسير رضا حمناها بارلمان كا كرميرياش معلمين تا أرضيضا يا دمان بحض وحبرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح ونكسن ومالين رنتي مالين فرحة دادا ومالين تي امتحان كا ay u fariisanaayeen arday ku dhow 16,000 oo arday 106 goobood oo ka kala tirsan Puntland. Runtii dawladda Puntland waxaa sharaf weyn u ah sida quruxda badan oo u nidaamsan ay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku ay u diyaariyeen imtixaanada shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka sanadkan oo runtii qiimo gaar ah gaar ahaan aan igu fadhiya oo kii u horreysay oo anoo xil haya aan uga soo qayb galay ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu sanadka sanad ka duwan u noqdo. Waxaan rajaynayaa ardayda cadadkan leeg oo maanta fadhida oo sida habsamid ah iyo qorshaha loo dejiyey ku fuli doonaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka baryaynaa inuu imtixaankan ku dhammaado guul iyo ardayda u fadhida aan u rajeyno natiijo wanaagsan. Waa meel lagu tartamayo, tartan ma sahlana, waa meel la isku dhaafayo, laakiin waxaan rajeynayaa tartan caafimaad qaba oo qof walba ulajeedadiisu ay tahay inuu isna ismiisaamo wasaaraduna ay miisaanto. Imtixaanku in la isdhibayo maaha, imtixaanku waa qiimeyn, waa hubin iyo qiimeyn heerka tacliinta ay ardadeenu marayso. Waxaan rajaynaynaa qiimeyn wanaagsan inay ka soo baxdo. Haddii ay qiimeyntaas durdureelo ka soo baxaanna, wasaaraddu qorshayaasheeda dambe ay ku darsato siday u saxi lahayd haddii ay jiraan waxyaabo daldaloola ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa dhulka Puntland oo aada u ballaaran, sida hadda la sheegayo min cirif ilaa cirif, oo ay meelaha qaybtooda laga yaabo inay 1,000 kilometer wax ka badan isu jiraan, duruufo kale adag ku jiraan, dhul aada u fogfog oo ay dhici karto in imtixaanada doonyo lagu geeyo oo baabuurta iyo jidadku ay geli karin ay jiraan, in kulli ay wasaaraddu ku guulaysatay inay imtixaanada saacaddan maanta la joogo haddaan halka joogno ay kulligood waqti isku mid ay ka fulayaan. Runtii Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, waana guul ay wasaaradda waxbarashada ee Puntland gaartay oo runtii tijaabo iyo tusaale u noqon doonta geyiga Soomaaliya dhammaantiis. Waxaan rajaynaynaa khibraddaas iyo waayo-aragnimadaas muddada dheer soo socotay inaan la wadaagno ee meel goobaha kale iyo deegaanada kale iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, in khibraddaas iyo dowladda federaalka ardayda ka qaybgalaysa inaan u gudbino khibradda iyo sida loo maamulo iyo sida loo manage gareeyo. Waxaan rajaynayaa dhammaan waalidiinta, ardayda, macalimiinta, kormeerayaasha, sanadkan wuxuu noo leeyahay macno ka duwan macnayaashii hore. Waxaan aada u rajaynayaa ardayda reer Puntland in ay imtixaanka ay galayaan uu ka muhiimsanaado imtixaankan inay najaxaan, iyo in imtixaanka gelidiisu ay najaxdo waa inay isugu mid noqotaa, in systemka imtixaanka qorshaha uu ku socdo aada ku guulaysataan, inaad muujisaan ilbaxnimo, inaad muujisaan dad nidaamka u hoggaansan, in waxyaabaha ka dhacdhacay hadda dowladda federaalka ah, dhibaatooyinka laga sheegayo oo kale, ay nagu dhicin mas-uuliyaddaas. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa intii imtixaanadan ay socdeen, waxaa la ii sheegay hal magaalo in mar si khasab ah lagu jabsaday iyadoon imtixaankii la bedelay, marna liig iyo imtixaan baxsaday ama imtixaan suuqa gale uusan jirin. Waan rajaynayaa sanadkana sidii oo kale, waan Ilaahay ka rajaynayaa, laakiin dadaal iyo foojignaan dheeraada ayaan farayaa dhammaan howlwadeennada tacliinta ka shaqaynaya iyo goobaha dowladda. Waxaan rabaa halka inaan uga gudbiyo dhammaan gobollada, degmooyinka, qaybaha buliisyada, taliyaasha saldhigyada, howlwadeennada dowladda Puntland oo dhan, kuwa madani ah iyo kuwa ciidanka ah, inay ka qayb qaataan
ilaalinta imtixaanka inta loo qorsheeyay maahan inta kaloo dhan waa inay gacan ka geysataa habsami u socodka imtixaanka nabadgelyadiisa xasiloonidiisa iyo in aanan dhicin wax tagrifal ah iyo xadgudub ah waxaan rajaynayaa kormeerayaasha iyo macalimiinta inay si wanaagsan oo naxariis ku jirto oo hufan ay ardada iyagoo aanan runtii gelinayn jawi uu ardaygu ku khalkhalo jawi degan oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ku jirto oo aan culays lahayn oo ardada aan lagu xadgudbayn in imtixaankan loo ilaaliyo imtixaankan waa qiimeyn aan nafteenna iyo heerka waxbarashadeenna aan qiimeynayno ee maaha in ardayga lagu imtixaanayo oo lagu cadaabayo oo lagu maaragtay xumaynayo waxaan rajaynaynaa in sidii wax niilo baray inay kasoo baxdo ardada mararka qaarkood ilaa imtixaanada waa ay ku liiteen ama ardayga keliya maaha waxa ceeboobaya macalimiinta waxbarteen waa ceeboobaysa marka waxaa la rabaa in labada dhinacba natiijada ay fishaan macalimiintii isku soo dadaashay oo waqtiga soo gelisayna guul baan u rajaynayaa maxaa yeelay ardadooda najaaxooda iyagana guul bay u tahay ardada iyo waalidiinta waqtiga dheer soo qaatay oo muddada dheer ee wax soo baranayna guul baan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo tacliina ayaan u rajaynayaa dhammaan ardada puntland ee maanta imtixaanka gelaysa waxaan rajaynayaa kuwa sanadka dambe ku xiga oo hadda ama fomtriga ah ama galaasyada toddobaada ee sanadka dambe geli doona iyagana inay khibrad iyo tijaabo ka qaataan waxaan rajaynayaa dhammaan warbaahinta dhammaan inta jecel horumarka puntland in imtixaankan uu uga duwanaado imtixaanadii kaleeto in ay si fiican ula socdaan horumarkiisa maaragtay tabintiisa si hufan oo wanaag ku jiro oo in imtixaankan looga wada shaqeeyo waxaan rajaynayaa inuu guul noogu dhammaado waa howlgal qaran weeye imtixaanka maanta bilaabdo intuu socdo dalka guud ahaan magaalooyinka puntland waxay ku jiraan howlgal qaran oo aan rajaynayo guul in laga gaaro waxaa runtii farxad ah in arday 15,892 arday u fariisteen 106 gooboodna ay lagu gelayo wax 1,000 oo si toosa imtixaankan uga shaqaynayaan ay maanta diyaarsan yihiin gaadiidkoodii iyo agabkoodii iyo dhammaan meelihii loogu talagalay guul baan idin rajaynayaa imtixaankii oo dhow waxaanan leeyahay inshaa allah najaax wanaagsan horumar iyo guul waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh